بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل ونكسن داو ديال كسو دوا دا ورئيسي قارا او ان ليالان اي نو قدوميها داق مدا اواري قبل كترار مداني محمد مهد او اساقو خدكا ستو ساو غجرا داق مدا اواري قدوميها وحان كوريسان دو نار داعدو لبا مالموت كهور كرد عضي اما مالين كهور كرد عضي تولدا بكردابو داق مدا سي اواري هالكاسي او داد سوماليه دو يغو هالكاسي كسوغنا la sheegay inay ku sumoobeen neef xoolaha oo markaasii ay hilibkiisa cuneen arintaas oo dadka qaarkiina la sheegay in ay u dhinteen qaarra ay dhaawac yihiin oo isbitaalada magaalada dhagaxbuur iyo sidoo kale magaalada jigjigaba la gaarsiiyay ayaan jecelahay bal inaan gudoomiyaha wax ka weydiino gudoomiye marka hore ku soo dhawow STV marka labaad waxaad ka naga siisaa dadkan tuulada Bukudhabo ku sumoobay iyo ilaa iyo hadda sida xaaladoodu tahay kadib wixii hilibka la xidhiidhay ama dhammaan wixii cunay iyo wixii qalay iyo feerihii xidhiirka la sameeyey hilibkaas naafka geela xanuunsanayay ayuu xanuunkii naafka saameeyey sidaa daraaddeed hal gabadha waa dhimatay dadka kale maaratay xanuunku soo gaadhay naar 39 ruux weeyaan marka saas weyn arrinta way 39 kii ruux marka xagay ku kala sugan yihiin oo xaaladoodu siday tahay way gudoomiye marka bal la feeriyo neefkan geela la sheegay inay dadkan hilibkiisa cuneen muddo 2 maalmood ku dhaw uu xanuunsanayaa la yiri dadku markaasi xanuunkiisa ma xanuun aha saf maraha markaasi xoolaha ama geela si gaar markaasi u hayay ba jira mise neefkani kaliya ba xanuunsaday wallahi tan oo soo yahay hadda kulli xanuuno qadan oo hadda koor geela ku dhacay ba jira oo sanadkii hore kala geela kaayay xanuunkaas markii la baaray kulay xanuunka la yiraahdo antarkiska gudka ayuu ahaa laakiin sanadka inta badan maanaan ku arag xoolaha calaamadaha uu leeyahay markaa neefkan uu shubmay oo shuban wax la yidhaahdo ama daba jawaan ayaa ku dhacay isla markiiba markaa waa markuu sakaraadkii qabtay bay bireeyeen ama la gowracay markaa isbedel badan baa markaa hilibkiisa madow ayaa calaamadaha ay ku arkeen ahayd marka kulli xanuun hadda xoolaha ku jira oo loog yahay ma jirin laakiin xanuun cusub oo hadda ay ku arkeen ayuu ahaa xafiiska xoolaha ee heer deegaan baan isagana la xiriirnay tiim marka dhakhaatiir kinnariya ayaa soo socda oo shaybaarkii iyo qalabkoodii wata hilibkii marka waan soo qaadnay oo kallaajada ayaa hadda ku jiraan tiimkaasi markuu na soo gaaro ee baadhid lagu sameeyo xanuunkaasi nooc uu yahay baan rajaynaynaa inay soo saari doonaan xafiiska caafimaadka xoolaha ee heer deegaan waayahay markii hore xooluhu ay si caadi u xanuunsan jireen ama cudurkaasi kudka geela ku dhaca oo geela horey u laayay sidaad sheegtay hilibkiisa ma la cuni jiray waxse dhibaato ama lagala kulmi jiray haddii ay hore u dhici jirtay wallaahi dadkeennu waad garanaysaa inta badan dadku waa xoolo dhaqato wacyigelin fara badan oo dhakhaatiirta caafimaadka iyo maamulka maaragtay degmadu ay sameeyeen baa jira oo waxyaalaha hilibka noocaas ama xanuunada lagu arkay inay loo dhow oo aan la gowricin oo meeshi uu neefkaas la gudo wacyigelin badan oo ka samaynay baa jira laakiin haddana inta badan dadkeennu waxay dhaqan ay leeyihiin baa jira oo waxay aaminsan yihiin neefka xanuunkaas ku dhaco markii la kariyo oo milix iyo loo isticmaalo dabka inuu dhimanayo bacteriyadaas ama fayraskaasi marka inta badan way iska dhaga mariyaan wacyigelinta noocaasa laakiin way sameeyaan oo way cunaan iyagoo maarata waxay ay aaminsan yihiin wata
iyadana ay suuragal tahay ceel meeshaas ku yaalo biyo ay ku jiraan in biyahaasi loo maleynayo in mas ama halaq uu galay isla markaasina suntu inay halkaa ka timid baa ay suuragal tahay arrintaasi idinku wax xoga ma ka haysaan arrintaasi wax xoga oo waxba kama jiraan arrintaas dhulkaasi wax ceel ah oo ku yaala ma jiro ceelka ugu xiga waa bullaale weeyaan oo geelu si caadi uga cabo oo aan dhibaato lahayn saameyn yacan oo uu ku keeno cudurada geelu si tooska ceelasha uga cabaa oo waxba ku keenin marka arrintaas haba yaraatee wax biyaha la xidhiira ma aha keliya waa in hilibka cuntay uun keliya weeyaan ee dadkii kale eeriyadaa deganaa haba yaraatee dee arrintan saameyn mayna ku yeelanin marka arrintaasi waa waxba kama jiraan weeyaan waaye gudoomiye dadkii hilibka uu si un u gaadhay ama si un u cunay dhammaantood miyay wada xanuunsadeen mise qaar iyagu markaas fayoobaa jira oo markaasi ka badbaaday xanuunkan dhammaantood way xanuunsadeen intii hilibkaasi gaadhay ama cunay ama taataabtay saameyn uu wada si saameyntu ay u kala badan tahayba uu wada gaadhay xanuunkaasi sababta waad garanaysaa afartan ruux eeriyadaa dhan dadka reer miyigii reerreerta u degaan hilibkana way wadaagaan oo markii ay maarata meel neef lagu qalo dadku way isu yimaadaan oo dadka soomaalida dee dhaqan bay leeyihin oo wadarunbay leeyihiin marka maxaa kuwii socotada ahaa ee reerka inta u soodeen hilibka wax ka cunayba ayaa xanuunsan okay way okay idinka degma ahaan marka qorshihiinu muxuu yahay maadaama oo xanuunkaasina laga yaabo inuu marar kale soo noqdo dadkiina dhaqankoodi uu yahay neefka hadduu xanuunsado inay geeracaan oo markaas ay qashaan haddana dhibaatadan ay ka dhacday oo dadna ay u geeriyoodeen dadna ay isbitaalo u yaalaan idinku qorshihiinu muxuu yahay ku aadan arrintaas mas-uuliyiin badan oo macalaheer gobol ayla joogta imankii heer deegaan looga soo gudbaday baa ila jooga dadkan aanu halkan ku hayno in la daaweeyo oo la baaro xaaladooda caafimaad ilaa intii lagu hubinayo in halkaa lagu daaweeyo kuwii aanu u rifar garaynay cusbitaalka dhagaxbuurna saaka intooda badan markii diigoodii la jeegareeya caadi uu noqday ilaa 14 ruux oo kamidi way baxeen oo si caadi ay maarata caafimaadkooda usoo noqday marka inaanu xaaladda guud dadkan bukaanka aanu ku xakamayno inta ay ka bogsanayaan arrinta labaad ee ameenka maamula noo qorshaysana dadkii inaanu shirar u qabanno oo wacyigelin ballaaran aan u samayno oo aan ka wacyigelinno xanuunada noocaasa xoolahooda marka ay ku arkaan inay ka waantoobaan ama ayna cunin hilibkooda sidoo kale tiimkan caafimaadka ee noo imanaya xoolaha iyagana inaan la wadaagno xoogihii laga helay naarka ama calaamadihii lagu arkay taamalladii ay qaadaan la ogaado xanuunkani waxa uu ahaa iyadana marka ilaha noo qorshaysan kulli waxa inaan dadkii wacyigelin siino adeegiina aan maaratay gaarsiino korba wixii loo baado daawadii xoolaha iyo tallaaladii kala duwanaa markii ay soo baxaan xanuunka xoolaha ama neefka kale oo kale way tiimkan hadda dhakhaatiirta idinku soo wajahan sidaad sheegtay mas wax sambalahoo muuqdo oo aada markaasi lahayo oo lagu wareejinayo si loo baadha ayaa markaasi jira mise calaamadihii lagu arkay sida madmadowgii iyo waxyaabihii lamid ah ee hilibka neefka lagu arkay ayaa markaasi looga warbixinaya sambalkii waan haynaa neefkii geelaa ee dadkani ay ku sunoobeen hilibkiisi baan haynaa oo aanu talaajad ku haynaa qolka ugu horeysa hilibkaas ayaa u dhiibaynaa dadkii neefka xogta xoolahan ayaa ninkii gowracayna uu nala joogaa isaguna uu bixinayaa maarata wixii uu arkay neefkan markii la qalay iyo markii uu bukan iyo aramadihii loo qalay qofkii uu neefka ugu bildhabaa rabnaa inaan gaarsiino xadaysiiiyo way wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad deegaanka soomaalidu iyadu wax wacyigelin oo dadka ay u samaysay ma jira marnaba wasaaradda xanaanada xooluhu heer
degmo way wadaan oo timan bay maartay diyaar oo kala bilaan tan heer deegaanka waa kuwan hadda la support gareynaya timka noo soo diray qoladan taxafiirta iyo maartay sheekada soo diray heer deegaanka kala xafiiska caafimaadka heer deegaanka isaguna daaweyn laga gaari oo daawaa uu soo diray marka go'aan ahaan gurmad xoog leh ayaa laga galay madaxaan iyo maartay waaye ugu dambeyntii gudoomiye ee tiimka ama aniraahda wasaaradda ama xafiiska arrimaha xoolaha xanaanada xoolaha ee heer degmada awaare ma haystaan iyagu qalab ku filan oo markaasi ay ku ogaan karaan khataraha noocan ah ee iman kara waxyaalaha kulli shaqooyinku iyo maalmigba la kala leeyahay heer degmo markii ay noqoto yani talaaladii kala duwanaa way yaalaan laakiin waxyaalaha shaybaarka markii xanuunada nooca la shaybaarka waxaa loo gudbiyaa heer deegaan ayaa lala xidhiidhaa focal heer gobol ah jira oo nala socda hadda oo isku xidha degmooyinka iyo maxaa la yidhahdaa heer deegaan riboortiga ay saabku ka qaataan tiimka marka la soo daya marka wixii awoodayga iyo capacityga iyo ka bata degmahaan heer deegaan baanu maaratay aan u gudbinaa heer deegaana si degdeg ayay arrinta ugu jawaaban waa hagaag aad baad umaadsantahay ugu dambeyntii dadkan hadda sumoobay gabadha dhimatay marka laga yimaado dadka hadda xanuunada markaasi ay hayaan isbitaalada yaalla wax daran oo markaasi xaaladooda ay khatar ku jirta ma jiraan mise dadku waa iska wada roon yihiin runtii bay aad u fiican yihiin hadda xaaladooda caafimaad si fiican waayo waa dad sheekaynaya oo hadlaya oo dadku deshubankii hore iyo maadaama meel miyi ah uu xanuunkani ku haleelay oo ay shubmayeen oo xilli dambe dee dadkii reer guuraaga ay ogaadeen xabahaas shubalkaa iyo waxbayda eskimada jirkooda ka muuqda maahaane waa dad wada hadda caafimaadkoodu aad u dhacay oon rajaynayno ilaa berrito inay maaratay siay caafimaadkoodu si buuxdo ugu soo noqdo marka calaamadaha iyaga xanuunkoodu waa shuban baa qayb ka ahmiya shuban weyaan haa neefku maadaama uu shubmayay dadkiina automatically iyaguna shuban bay bilaabay waa hagaag daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wareysigan kooban ee aan lalahaa gudoomiyaha degmada awaare mudane maxamed mahad oo isagoo khadka si toosa ugu jiray islamarkaasina nooga warbixinayay dadkaasi ku xanuunsaday gobolka jarar neef xoolaha oo markaasi ay hilibkiisa cuneen gudoomiye aad baan kaaga mahad celinaynaa fursada aad noo siisay inaad wareysi waaye tan iyo kulan dambe sidaas iyo fi amaani illah